السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي الهلكاني وموغال باهي هاجا ميديا كسو دوادا قطبة ورك الدور وحانا وركينا قوة وين أحمد مدوبي أو شاقي إن رالي يقيري منا أن لهين وسير عبد الرشيد كانان أو كباح صدي مقاردة مقدشو حالة شاوريرا أو كتاقن قل مدوبي يدقع لقاع عبسي قبو إنو كقرحو دو سمرهب هوايان ككل غان مقاردة دو سمرهب أو شاقي إن قريها أيقو قليان مسؤولين تدولد دفدرال كي سماريا يكسو غان مقاردة سي فرماتشو يقيري أو لقد البضي إن كور تقان دي كدات تدقان دا قل مدوب مدحويني حاف وصول ويهي باقة بياش عالم كأي بدبادين تقل مدوب إذا مدى أم السوم ومدافع كوكرا عيفر اسمه شبابكو أي كل يهين قبل كشبار دا غوصي iyo wakiilki xisbiga u xidhay maamulka Soomaaliland ee magaalada Oodweyne oo xabsiga la dhigay. Waa 29 bisha koobaad ee Janaayo sanadkan waa 2022 u diyaar garooba warka haga media oo intaas ka faafasan madaxweynaha maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay xaaladda cakiran ee ka dhalatay wasiir Cabdirashid Janan oo ahaa wasiirkii amniga gudaha maamulka Jubaland kaas oo la sheegay inuu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho oo muddooyinkan ku xirnaa muddo 5 bilood ayaa wasiirkii amniga ee maamulka Jubaland wuxuu ku xirnaa magaalada Muqdisho waxaana laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cade shalay ayay ahayd markii soo baxday wararka sheegaya in wasiirkan uu ka cararay ama uu ka fikiray guri uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada Muqdisho baraha bulshada ayaa lagu faafiyay muqaalo muujinaya qolka uu ka deganaa magaalada Muqdisho oo ka go'an dhinaca daaqada isla markaana halkaas uu ka fikiray taliye ku xigeenka ciidanka booliska Sakiye Axmed ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ciidamada booliska Soomaaliya ay ku raad joogan wasiirka baxsadka intaas kadib ayaa war saxaafadda ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubaland gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe ayaa waxa lagu sheegay in nolol iyo geerimidna aysan hayn wasiirkii amniga ee maamulka Jubaland ayaa waxay sheegtay in xukuumadda Xasan Cali Qeyre iyo madaxweyne Farmaajo intaba laga dalbanayo inay cadeeyaan nolol iyo geeri halka uu ku dambeeyay wasiir Cabdirashid Janan oo ay sheegeen in Jubaland ay ka walaacsan tahay xaaladdu ku sugan yahay warta xaafadeed ka soo baxay Jubaland ayaa waxa lagu sheegay in wasiirkaasi oo dawladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ugu jiray in aysan hayn xilligan nolol iyo geerimidna waxayna sheegeen in meedkiisa ama noloshiisa ay meel ku soo sheegto dawladda federaalka ee Soomaaliya xalay ayay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegaya in wasiirkan uu ka degay magaalada Kismaayo isla markaana doon uu ka raacay magaalada Muqdisho balse madaxtooyada maamulka Jubaland gaar ahaan madaxweynaha Jubaland ayaa warkan beeniyay wuxuuna sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laga doonayo in nolol iyo geeri meel ay ku sheegaan wasiirkii amniga gudaha ee maamulka Jubaland oo ay dawladdu afduubatay sidoo hadalka u dhigay isla markaana hadda nolol iyo geeri la leeyahay hadalhaynta ugu badan ee magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya ayaa waxa uu noqday wasiirkan oo la sheegay inuu ka baxsaday guri uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada Muqdisho baraha bulshada ayaa waxa qabsaday dhalacaynta dawladda loo jeedinayo iyo sidoo kale hadalhaynta dadka Soomaaliyeed ee ku aadan wasiirka baxsaday iyo qaabka uu u baxsaday intaba xaalad jahwareer ayaa laga soo wariinayaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug gaar ahaan caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayadoo la soo wariinayo in ay qarka u saaran tahay magaalada Dhuusamareeb in dagaal uu ka qarxo warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaas la geeyay ay macquul tahay inay weerar ku qaadaan fariisimaha ciidamada Ahlus Sunna wal Jamaaca ay ka sugan yihiin qaybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Ahlus Sunna wasiirka amniga gudaha ayaa waxa la sheegay inuu amar ku bixiyay in la weeraro mas-uuliyiinta Ahlus Sunna wal Jamaaca kuwaas oo la sheegay in magaalada ay ka bilaabeen foodo isla markaana ay dhiseen baarlamaan kale inkastoo aan loogeyn halka ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa haddana dadka magaalada Dhuusamareeb oo xiriir aan la sameynay waxay sheegeen inay cabsi ka qabaan in dagaal halkaas uu ka qarxo jahwareerka ka dhashay arrimaha doorashooyinka ayaa muddooyinkan waxay ka taagnaayeen magaalada Dhuusamareeb iyadoo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb xilligan ay ka jiraan laba baarlamaan laba madaxweyne laga filayo qamaysa soo socota in looga dhawaaqo magaalada Dhuusamareeb xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb waxayna sheegeen inay ka xun yihiin in xilligan xaalad cakiran ay noqoto magaalada Dhuusamareeb waxay ku baaqeen dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in la joojiyo faragelinta dowladdu ay ku wado arrimaha doorashooyinka isla markaana masaarka deegaanada Galmudug loo madax baneeyo dadka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug dega sidoo kale odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inay ka xun yihiin in xaalad cabsi ah xilligan ay soo wajahdo
magaalada dhuusamareeba ayagoo sheegay in qalqal ka dhaca xilligan magaalada dhuusamareeba aysan aqbali doonin. magaalada dhuusamareeba ayaa sheegeen in xilligan ay u muuqato mid dagaal aan hurayn, isla markaana laga doonayo madaxda qaranka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida inay ka baaqsadaan dagaal ka dhaca magaalada dhuusamareeb. geesta kalena haweenka ku nool magaalada dhuusamareeb ayaa kulan isku soo baxa oo ay ku yeesheen magaalada dhuusamareeb, waxay ku sheegeen inay guryaha ugu geli doonaan mas-uuliinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan magaalada dhuusamareeb. waxay sheegeen in senatarro iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ay dhibaato ka wadaan magaalada dhuusamareeb, iyagoo sheegay in wasiiradaasi iyo xildhibaanada ay guryaha u geli doonaan. haweenkan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in lagu xadgudbay culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca oo muddo ku dhow 10 sano ka dagaalamayay deegaanada Ahlusunna Shabaabna halkaasi ka saaray. waxay sheegeen in haddii aan la siin muhiimadda ay leeyihiin culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca in guryaha ay ugu geli doonaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. waxa ay sheegeen hablahan kulanka ku yeeshay magaalada dhuusamareeb in magaalada Muqdisho laga soo daadgureeyay odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada, loona keenay magaalada dhuusamareeb inay jahwareer geliyaan. magaalada dhuusamareeb ayaa sheegeen inaysan aqbali doonin in dagaal uu ka dhaco, waxayna ku hanjabeen in haddii xaaladda cakiran ee galmudug aan wax laga bedelin in ay tallaabo qaadi doonaan. waxay sheegeen inay banaanbax dhigayaan haweenka iyo caruurta ku nool magaalada dhuusamareeb, banaanbaxaas oo laga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. dhinaca kalena madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan alkayre ayaa lagu baaqay inay ka hortagaan dhiig ku daata deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida galmudug. siyaasiga mucaaradka ee la yidhaaho cabdiraxmaan cabdishakuur warsame, kana tirsan xisbiga wadajir, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan alkayre laga doonayo inay ka hortagaan dhiig ku daata deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida galmudug. waxyaabaha hadda ka socda magaalada dhuusamareeb ayuu sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame inaysan huri karin in xilligan dagaal uu ka dhaco deegaanadaasi. deegaanada galmudug ayuu sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame in xilli nabadgelyo ay ka jirtay balse haddeertan qalqal siyaasadeed laga dareemayo. madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayuu ka dalbaday inay badbaadiyaan nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi, isla markaana dagaal lagu barakaco oo dhiig ku daato ay ka hortagaan. cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sidoo kale wuxuu soo dhaweeyey baaqii beesha caalamka ee ku aadanaa in waxyaabaha ka jira xilligan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed galmudug laga wada hadlo. beesha caalamka ayuu sheegay inay ku mahadsan tahay arrintaasi, balse madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cabdiraxmaan laga doonayo in doorkooda ku aadan arrimaha deegaanada galmudug ay qaataan. waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu la xisaabtami doono dhibaato kasta oo xilligan ka dhacda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed galmudug. madaxweynihii hore ee maamulka galmudug ee waqtigiisu u dhammaaday axmed ducaale geelle xaaf ayaa soo dhaweeyey dhinaca kale warkii ka soo baxay beesha caalamka ee ku aadanaa badbaadinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed galmudug. war ay soo saareen beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in xilligan ay wada hadlaan dhinacyada isku haya siyaasadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed galmudug. warka ka soo baxay beesha caalamka ayuu sheegay madaxweyne xaaf inuu yahay mid uu soo dhaweynayo, isagoo tilmaamay inuu ka qayb qaadan doono wax kasta oo lagu samata bixinayo dowlad goboleedka Soomaaliyeed galmudug. beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in 3 baarlamaan iyo 3 madaxweyne aysan aqbali karin deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed galmudug, iyadoo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo culimaadiinka intaba ugu baaqday in la badbaadiyo xaaladda xilligan ka jirta deegaanada galmudug, isla markaana laga wada hadlo wax kasta oo dib u dhac u keeni kara arrimaha geeddi-socodka siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed galmudug. galmudug ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga samata bixiyo isla markaana cod la siiyo xildhibaanada iyo sidoo kale mucaaradka xilligan ka jira deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed galmudug. wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoosena waxay sheegayaan in ciidamada midowga Afrika ee AMISOM xalay madaafiic ay ku garaaceen fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Farxaane oo ku yaalla degmada Qoryole ee gobolka Shabeellaha Hoose. ciidamada midowga Afrika ayaa la sheegay in dhowr madfac ay ku dhufteen deegaankaasi oo fariisin ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi ay madaafiic uga soo tureen Al-Shabaab. madaafiicda ay tureen AMISOM ahayd mid difaac ah, sida wararku ay sheegayaan. saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay xaqiijiyeen madaafiicda ciidamada AMISOM ay tureen ay khasaare gaarsiisay dagaalamayaasha Al-Shabaab. ma cadda khasaaraha gaaray Al-Shabaab inta uu leegyahay marka laga soo tago madaafiicdan ciidamada midowga Afrika AMISOM ay ku garaaceen deegaanka Farxaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. ugu dambeyntiina wakiilka xisbiga u ceed ee magaalada Oodweyne ee Somaliland ayaa la soo wareynayaa in xalay ay xireen ciidamada maamulka Somaliland. mas-uulkan oo lagu magacaabo Maxamed Filde ayaa la sheegay in laga xiray magaalada Oodweyne, iyadoo sidoo kale la sheegay in xabsiga ay dhigeen ciidamada booliska magaaladaasi.
مدوين كدن بقى يا واحد سكر لي حرق يا عداد سكاي لكل ميان وكيل هذا يسدوا كلام مسؤولين تكتر سن حزب جوعد يا مملكة الصومالي لان فيصل على ورعبه أو أحد قدومي يا حزب جوعد يا مملكة الصومالي لان يا واحد الصومالي لان مملكة ذا كذا البري إن يسيد ديان مسؤول كان لقمة عابو محمود في اللي أو لقى قبطي مقاردة أو دوينه وأو شقي مسؤول كاسي إنه كل شقي نجي تناها مملكة كاسي يسدوا كله تناها حزب جوعد يا مملكة الصومالي لان وركي وأتكرس عتين مقال بهي حاجة ميديا وأنا جاي إنت أستني كل تدمن بتقليه.